bismillaah natiijo baariseed oo hordhaca tixra xaashida taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee la qoray 3/11/2020 kuna saabsanayd gacansiin baarista baariseedka ikraam tahaliil faarax iyagoo fulinaya amarkii ra-iisul wasaaraha ee 26/11/2021 uu ku amray xafiiska xeeraalinta iyo hay-adda NISA in ay ka wada shaqeeyaan baarista kiiska ikraam tahaliil si cadaalad loo gaaro, iyagoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo wareejiyey galbaariseed ay horay u sameysay hay-adda NISA, sidoo kalena ay ku soo wargelisay in ay diyaar u tahay ku shaqaynta iyo la shaqaynta amarada xafiiska xeerilaalinta si waafaqsan sharciga dalka. Guddiga baarista oo ka kooban xeerilaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka socda nabad sugidda waxay bilaabeen baaristii iyagoo dib u akhrin ku sameeyey gal dacwadeedkii lasoo gudbiyey, waxayna go-aamiyeen in dib loo wareysto dhammaan dadkii ay cabashadu ka taallay xafiiska. Guddigu waxay wareysteen isla markaana caddaymo dib uga wada qoreen Cabdiqani Maxamed Cismaan Wadna Qabad iyo Asma Yuusuf Cumar, kuwaasoo ka mid ahaa saraakiisha hoose NISA ee cabashada laga soo gudbiyey. Sidoo kale waxaan caddaymo ka qornay taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka, iyo Cabdulaahi Aadan Kulane madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha NISA, kuwaasoo mas-uul ka ahaa xilligaas hay-adda NISA. Guddiga baaristu wuxuu baaris ku tegey xafiiska taliska hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka iyagoo u kuurgalay goobihii ay ku xirnaayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV, sidoo kale wuxuu booqday xafiiska la socodka kaamirooyinka. Sidaas darteed, guddiga baarista kiiska waxa u soo caddaatay in in hay-adda sirdoonka NISA ay si hufan ula shaqeysay xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo guddigii baarayay galbaariseedka ikraam tahaliil faarax. 2, intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad ikraam tahaliil faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA. 3, guddigu wuxuu la wareegay oo uu hayaa galbaariseedkii ay soo gudbisay hay-adda sirdoonka nabadsugidda qaranka NISA oo sheegaya in ikraam tahaliil faarax ay afduubteen Al-Shabaab isla markaana ay dileen. Haddaba, guddiga baarista kiiska ikraam tahaliil faarax wuxuu ka codsanayaa cid walba oo warbixin ama xog ka haysa kiiska maqanada ay u soo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo lagu horgeyn karo cadaaladda ciddii dhibkaas geysatay. Wabillaahi towfiiq.